wasiirka maxdanta iyo tabarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka jawaabay eedeymaha u soo jeediyeen qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeega laydhka ee dalka, kuwaasi oo wasiirka ku eedeeyay inuu shirkad gaar ah kooto ugu xiray bixinta adeega korontada ee dalka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin shirkad gaar ah oo kooto ugu xiray bixinta adeega korontada ee dalka, balse ay wasaaraddiisu waddo qorshe, nidaam iyo kalhaagis loogu sameynayo shirkadaha bixiya adeega laydhka, kuwaasi oo ku wargeliyay shirkadaha inay u hoggaansamaan sharcigaasi. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu maanta hortagay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland, kuwaas oo ay hore dacwad ugu gudbiyeen qaar ka mid ah shirkadaha madaxa bannaan ee bixiya adeega laydhka. Gudanaya xildhibaanadu way yeedheen wasiir ahaan wasiiradda macalinta tamarta waxaa u soo gudbay cabasho dhowr shirkadood oo magaalada iyo meelo kaleba koronto ka daara oo muxuu ahaayey cabashadaasina runtii laba umay qaabilsanayd ansaananiguda u fahmay. Mid weeye inay wasaaraddu macdanta iyo tamartu ay sharaa'iga ka mid ah ama mid kooto uga xidhay fidin ay doonayso inay samayso ay fidiso iyadaan waxba maanta lala eegin in maalinkan maanta muxuu ahaa sharaa'igii kale oo ay sharaa'igan cabanaya ay ka mid yihiin laga xakameeyey iyaga muxuu ahaayey ama layr fidin sharikada ama maalinkan maanta muxuu ahaa sharikad gaarana suuqii loo xidhay. Taa runtii waan uga warranay xildhibaanada waraaqihii caddaymada ahayd inaana wax cid aanu kooto u xidhnay aanay jirin ee ahayd wareegta aanu sharaa'ig oo dhan u diray oo aanu kula talilinay intan sharci aanu samaynayno sharci soo baxayo aynu nidaaminno aagga korontada oo aynu markaa ku soo dabaallo hagayaal caalamiya oo aynu isla qaadanno nidaam maalinka maanta lagu shaqeeyo markaa guidelines inaynu samayno sharaa'igoo dhan baa ku qancoo yidhi waa mowti aqbalay guidelineskan waa hagayaal aanu doonno in lagu meel gaadho. Dhanka kale waxaa si ka hadda xildhibaan Cali Barre oo ka mid a guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland oo ka warramay ujeedada kulankani ay la qaateen wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland ee ku aadanaa dacwadii ay hore uga soo gudbiyeen wasiirka shirkadaha gaarka ah ee bixiya laydhka, kuwaasi oo wasiirka ku eedeeyey inuu shirkad gaara kooto ugu xidhaayo bixinta adeega korontada. Wasiirka annaga u yeernay haddaan nahay guddiga dhaqaalaha waxaan ugu yeernay shirkado cabatin ka yimi oo noo soo gudbiyey, markaan iyagii dhegaysanay inaan wasaaraddana dhegaysanno, bal waxa ay ka qabto waxaa naloo sheegay iyo wixii ay hayaan baan wasaaraddana ugu yeernay. iyagana haddaanu wareysannay, labadii wareysi waanu qaadnay. haddaanu cid kale u baahannana wareysiga waa weydiinaya oo macnaha ay hawshu nala gasho. ilaa hadda xaaladdu waxay noo maraysaa warkaa iyo warbixinaha aanu kala qaadanayno iyo dukumentiyada ah wax kale oo risalt iyo hadda soo baxay ama diyaari ma jiraan. marka wareysigu noo dhammaado, dhinac walba aanu hubinno, dukumentiyada qoraallada eegno, maslaxadda ummadda aanu eegno, markaasaanu golo ahaan aanu ka soo saari doonaa haddii alla yari kulkuluushan arrintu intaasay ku dhan tahay. Horaantii toddobaadkii aan ka soo gudubnay ayaa ahayd markii qaar ka mid a shirkadaha bixiya adeega laydhka ay shir jaraa'idu ay qabteen ku eedeeyeen wasiirka inuu wado qorshe uu shirkad gaaro ugu xidhaayo kooto bixinta adeega laydhka ee dalka. Cabdiraxmaan Arab Dawud, TV ga Kalsan, magaalada Hargeysa.